أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. أمان أمة الصوماليات ملي جوغان معارض محافظ والسلام دل يدبت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيجار نوحان السلام يا موادين الصوماليات اي سوح القامي اي هباني مالب التاغن مدني مضى اي اسوعلينتا اي وعيقلينتا امد الصوماليات او اه تيمكا مني مقرن اي قفكستي او كتاغير فكر كاس او ماركتاي لقبة دمان وادي السلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa inaan la sheer gareeyo qisadii horta aan muddadan muddooyinka aan qisana arag bacaawe aan ku arkay halkaan runtii aad iyo aad ii farxad gelisay aad iyo aad maaragtay aan ilaahay uga bariyay inay Soomaaliya dhan ka hirgasho ilaahayna Soomaali iimaanka ku soo celiyay iimaanka ku soo noqdo inbay ku heli karaan ummad ilaahay waafajiyay ba maanta horta aan ku arkay qisadaas waxay ahayd qiso macnaha ka dhacday waladan Soomaaliya magaal kamid ah oo wiil jareer weyn ah oo wadaad oo macnaa caruur iyo reer lahaa baa waxa dil wiil yar oo kuray ah iska dhalinyara ciddi marka sidii caamka ku ahayd wiilkan jareer wadaadkan jareer weyn wuxuu dhex deganaa goldogo meel yiraado oo leelka soo dagan yahay qisadan inay mar hore dhacday baa laga yaabaa balse lagu soo celiyay hase ahaatee waa wax u baahan isxasuusin iyo in lagu soo celceliyo wala si reality-ga aad iyo aad ma isugu soo celceliyo u baahan weeye maxay yelay waxay ku tusaysaa macnaha cadaaladda wanaageeda iyo sharafteeda iyo macnaha waxa ka dhalan kara cadaalad waxa ka dhalan kara ilaahay diinta soo la raaco waxa ka dhalanaysa cadaalad baasa ka dhalanaysa waxa ka dhalanaysa nabadgelyo waxa ka dhalanaysa baraare waxa ka dhalanaya horumar waxa ka dhalanaya macnaha maxay tahay wanaag adduun iyo mid aakharaba taa macnaheedu waxa marka keenaya markii aan daba marnay waxaad garantay aragtaan dad islaam inaan ahayn oo dad ilaahay ma aragta intaasoo bilyamis oo adduunka dusheeda ku nool fursad iyo iftiin uusan siinin isagoo u awooda ayuu annaga nagu imtixaamay oo na siiyey oon ku dhalanay waana bini aadanka caadayba u leeyihiin anigu waa u fiirsaday qofku meeshuu ku dhalay ku dhasho oo ku koro faa'iidadeeda ma fahamsana barwaaqada marka alla siiyey annaga faaruqadii alla na siiyey oo ahayd diinta islaamka oo xaliimka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam runtii ma aanaan fahmin macnaha benefitkii ay lahayd siday ahayd uma anaan qaadan ugumana anaa faa'iidaysan waxaan u aragnay waa ka indha la'anahay bini aadanka hadda tusaale haddaan ka soo qaado caruuraha halkan ku koray fursadda ay halkan ku haystaan oo caruurta afrika joogta aysan haysan ma garan karaan nimcadaa ma garan karaan maalinba isdilhayaan waxba baran ma hayaan magoogyo waaweyn weeye maxaa keenay fursadda ay ku dhex dhasheen ma dareemi karaan dhibka jira iyo waxyaabaha iyo fursaddiibaan aysan dareemi karin marka dadka islaamka ah oo especially soomaalida ah oo islaamka ah waxaa ka muuqata inaysan darsin oo aysan ka faa'iidaysan oo aysan fahmin nimcada diinta islaamku leedahay oo ilaahay u jideeyey jidka uu u seexay oo iftiinka oo nadiifka oo qodxala-aanta ayaysan fahmin waa la iska sitaa kitaabada salaada waa la iska tukari masaajidada waa la iska galaa waa la iska buuxini inta foolafoorara maskaxda qofka wax kalaa uu ku shaqaynaya xataa intuu weysaysanaya intuu salaada ku jira waa sahweeya qofkaas adduunbuu ku sahweeyaya macnaha waqtigaan u khaalis yeeli lahayn ilaahay iyo qofka dhexdooda khaalis qofku khaalis yeeli lahaa oo ilaahay uu isku focuska saari lahaa markiiba shaydaanba dhinaca kale ka soo maraya wax kaluu dhegta ugu sheegaya macnaheeda marka waxyaabaha faamil dadkan aan ku arkay soomaalidu waa isla degtaaye nimanka la yidhaahda laalkase ayaa qisadan ka dhacday wiilkaas wadaad jareerka ah oo la diray oo caruur iyo xaasba lahaa way soo qabteen wiilkii dilay odagii dhalay baa soo qabtay awowgii aabihii dhalay baa soo qabtay waa isla wadaan
goob baa la isugu keenay. Wiil odagu dhalay jireerka baa la soo istaajiyay. Waxa la yiri waa kan wiilka aabaha dilay soo gacmaha ka jeebaysan baa la nagala wareeg. Meesha geeyaysa geey. Haddeer ka xil. Saddex option baa kuu bannaan kaad yeel lahayd ay ku jirtaa. Waliba xilligan anigu hal option baaba ka saari lahaa. Inuu qofkii ma qaato, inuu qisaasto, inuu cafiyo. Marka xilliga Soomaaliya maanta halka ay ku jirto waxaan anigu oran lahaa gabgeeda horta cafiska in lagaba jaro laga daayo sababta oo in la iscafiyo iyo in maarku la kala qaato waxay ku baabeen waa ku lumeen in lagu adkeeyaa ku fiican marka in nafti nafdisha loo qisaasa ugu qoro badan qofka wuxuu dareemay cadaalad buu dareemay waa intaasaaba ku filan in loo dilo macnaheedu inuu dilo macnaheedu ma ahan laakiin haddu hadda kan dilan waxba usoo saa'idi mahay inuu magtiisa qaata horta isaga u roono dad caruuro iyo agoon buu ka tagayo hadda macno badan laakiin waxaa qancisay oo ku filan oo qof kastoo islaam qancinaysa oo ku filanaysa waxay tahay cadaaladda markii wiilkii reerka laandheeraha ka dhasho magaalada degan aabihii soo xiray iyo awoogu inta soo xirxireen jeebo kusoo dhufteen ay keeneen oo qofkii qasaasta lahaa wiilkii odagii la dilay dhalay ay u keeneen ay dhaheen war waa kan ka guda xaqaagii wax qofka inta bini aadanka intaasaad deeqda bilis xur baad deeqdayso bini aadanka cadaalad baad deeqda cadaalad baad deeqda marka aad baan horta ugu hambalyaynayaa ee ilaahayna soomaaliya geeska gees ilaahay cadaaladda ha fahamsiiyo ilaahay iimaanka ha ku soo celiyo ilaahay inay maaragtaa u soo hoydaan oo kitaabkooda iyo diintooda hoos u fiiriyaan oo ku dhaqmaan allah garansiiyo diintibay garab mareen ciqaabteedina waanu haynaay ilaahowna waa faji diintaada xaliimka oodna siisay ilaahu kuwa ka faa'iidaysta naga dhig taa waa middaas midda kale waxaan halkaa uga gudbayaa meeshaan la yidhaahdo maxay ahayto galmudug wadaadka galmudug xukuma madaxweyne xaaf mudane xaaf waxa weeye waxyaabaha aan ka dareemay markii uu wafdiga la socday madaxweynaha oo uu carada marayay ayaan waxaan ka dareemay dhaliil baan ka dareemay runtii aan u qaadanba waayey macnaha ejka uu qofku ku jiro iyo mas-uuliyadda waxa ay tahay qofku inuusan dareemin waa mashaakil ah waxaan arkaynay inuu meelo badan madaxweynaha lasoo la dhagax dhigayay de macnaha ama ha noqoto ganacsi ama ha noqoto waddo ama ha noqoto maaragtay airport ama adigu uun gobolkii degmooyinkii madaxweynuhu booqanayay qolaba waxbu u dhagax dhigayo oo macnaha u ballanqaaday in mashaariic loo furin doono mudane xaaf wuxuu yimid in qabyaaladu aad u xun tahay baan idiin sheegayaa oo ay tahay cudur soomaaliya aad ugu habsaday ilaahay baa rabbi baa uga miciini karaa uga miciino jaamacad iyagu ay weliba dadkii gobolku dhisteen oo ay hantidoodii iyo gacmahooda ay ku dhiseen iyo xooggooda oo shaqaynayso fashigaraynayso taagan oo dhisan ayaa profesor wuxuu soo jeediyey inay macnaha tan loo dhagax dhigo jaamacadda ummadda inay tahay oo si toosa jaamacadda kale ummadda ay wakiil uga tahay wadaadkii waa ishayn waaye goon meesha mas-uul ka yahayba waa iloobay kuwii kaloo dhan baahidooda waa sheegahayay wixii loo dhagax dhigana aad buu masquud macnaha raalli ugu ahaa maqsuud uga ahaa tan waxaad moodaa waa inay dagaali jireen colaadii basaaba ku taagnay wadaadka saan u jeeday colaadii unbuu ogay meeshu inuu mas-uul isagu ka yahayba waa iloobay hawb inta lasoo yiri may dhagaxan meel hablaayan u dhagax dhiga muxuu ogolyahay marka muxuu rabaa inuu siiyo see mas-uul uga noqon karaa qofka bini aadanka waxaa la rabaa ilaahay iimaankaa nagu soo celiyo qabyaaladii baan naga tanbadatay qabyaaladii baana macnaha iimaankii macnaha qalbigii iyo indhihiina tirtay iyo fakarkii bay naga qaaday inaan fakarno oo si fiican u fakarno waaba noo diidantahaba marka iimaanka allaha nagu soo celiyo soomaaliya iimaanka allaha kusoo celiyo wadaadkaasna waxaan leeyahay adeer awoowe iimaanka allaha kugu soo cesho waxaad mas-uul ka tahana u cadaalad samee ilaahay wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaama haddaad isleedahay maanta xoog baad ku si kastood ku timaado mar haddaad mas-uuliyaddaas ku saaran tahay oo lagu nasibaynayo waa ilaahay waa kaala xisaabtamaya qof kastana wixii ilaahay udhii uu raaciyey oo mas-uul looga dhigay waa la weydiinayaa maalinta qiyaama taas waa middaas dadkana bini aadanka waxaa la rabaa in la isku soo dhawaansho la abuuro wax la yidhaha isku soo dhawaansho soomaaliya waxay u baahan tahay isku soo dhawaansho waxay u baahan tahay iscafin waxay u baahan tahay isu tanaasul waxay u baahan tahay isu dulqaadasho dowlad si kale laguma noqdo meel fog bay soomaaliya ku dhacday gacmahoodayna iyagu iskugu rideen marka waa inay una dulqaataan isuna samraan si ay meesha uga soo baxaan taasina midda qabyaaladan kaleyo ama dhammaatada ah
oo Soomaalana jeeganta ka dhigtay oo hadir maarta ay maxay to jifo jifo jifoyin isleenaya ay jiraan oo dad badan isaga dhintay Ilaahay kala qaboojiyo isaga awood leh bogoodana burcad ummada Allah isu marsiyo Soomaaliyeed taasna waa mid daasan ka leeyahay mid kale oo aan rabay inaan ka hadlayadana waxa weeye gobolka Gado oo runtii maarta ay aad moodid in maxay to ay war farabadan uu ku socdo ad war farabadan baa ku socda dhanki Kenya warba uga socda dhankii iyaga dhexdooda oo macnaha dadkii siyaasiyiintoodana lugooyay ku wadaan shacabkii oo wax dagaal baaba laga yaaba inuu ay food u fuulaan hadeer iyagoo awalba abaara iyo baaba iyo isaga jirayo al-shabaab isaga habsanaayo gobol iskaba liitay uu ahaa ayaa maranta dad ma fakarayaal oo ka dhishay oo macnaha Kismaayo isku soo qilaafay baan maqlayay inay maarta gada ay rabaan inay dagaal ka abaaburaan oo qof walba uu yiraahdo talbeelay oo cibaabada kor u toogay sidii shaydaamintooda lagu yaqaanay caadiga ahayd marka waxaan kala la yaabanahay dadka gobolkan baarlamaanka ugu jira oo madaxda oo ah macnaha magacooda maara ku fadhiyeen baarlamaanka sababta ay uga hadlaylaa yihiin sababta aysan u imaaneyn u soo booqanayn yey madax u yihiin waa su'aal nimanka xildhibaanada oo gada u fadhiya yey xildhibaano u yihiin oo mas'uul ka yihiin mise meesha corruption baan ku imid oo corruption kayga baan ku joogay macnaheedu qofkii corruption ku yimid iyo midkii daacad ku yimidba muganis aad timid mar haddaad meesha tahay mas-uuladaas waa ku saaran tahay kitaabna waad martay kitaabku markay lagu marinahayay adigu haddaad caloosha ku haysatay anigu corruption baan ku imidoo waxba iigama jiraan dadkaas waxaad dhaartaas waa kuu dhacday oo waxay ku dhacaysaa sida lagugu dhaariyey baa sax noqonaysa adiga calooshaada waxa ku talamaysid ma ahan waxaa sax noqonaya sida lagu dhaariyey ilaahayna taasuu kaala xisaabtamaya marka dadka masuulka ka oo madaxooda ku fadhiya oo xildhibaano sheegan oo madax kale sheeganaya waa inay gobolka gada indhaha ku fiiriyaan waa inay la xiriiraan waa inay tagaan waa inay waxa jira ogaadaan waa inay khilaafaadkooda xaliyaan oo aysan macnaha aysan mushaarka meesha xamar kaliya aysan ku qaadan oo biyaha qabo ku cabin mas-uuliyad ilaahay saaray weeye waana waajib lagala xisaabtamayo marka kaasoo kale marka maanta imaan waayo dadkiisana aan ka warqabay bari inta isasoo matucu isagoo raadinaya xil baad arkaysa aniga la igu shuba leh wallaahi hada xil dambe arkaynin sababto qof walba wuxuu shaqaysuu leeyahay hadda waa dhammaatay corruptionkii dhammaa qofkii qof wanaag shaqaysanayo soomaali weyn wanaag ka shaqayso wax wanaagsan qabo ummadda ha ku aragte qof kasta oo soomaaliya qabiil shaqadiisa maaha boqolkiiba sagaashan dadku qabiil uma socdaan hadda waxay u socdaan wixii horey u socda oo wax qabada oo dacadaalad ah oo horumar iyo wax wanaag ka shaqaynaya qof walbaa raba qof walbaana u taagan qof walbaana qofkaas wallaahi u taagan oo macnaha baritoona macnaha ugu ridahaya hadduu soo istaago oo la aaminaya marka wax qabadka waa waxyaabo badan oo aad ummadda weliba looga baahan yahay dadka mas-uuliyiinta ah baarlamaanka ragga ugu jira gobolka Gado waa inay meesha ka kacaan waa inay ka hadlaan waa inay dagaal oogayaasha naga qabtaan jaahilka oo meesha isugu tagay waa in maaragta gobolkan maalin walba Kenya weerarayso aawe dadkii horta wasiirka arrimaha gudaha horta aawe waa yaabe oo cusbaayo hadda la keenay wasiirka arrimaha gudaha fadlan ka soo gaar meeshaan gobolka Gado xuduudda aan Kenya la kalenahay qalalaase fara badan bay ka wadaan Kenya al-shabaab iyagoo iska soo dhigay iyagoo bareer cad untaba u imaanaya waa joogaan isgaarsiime waa kuwa qarxiyey maalmo dhexas waa kuwa dhulka inay cabirtaan rabay oo dhagaxa sidii falastiin lagu tuulahayey kaarayaasha marka fadlan walxisaaga inkastood cusub tahay oo ada shaqada kuu kow tahay shaqadan fadhi ma lahan shaqa ku sugaysana macnaha hawshaan hawsha ka socoto meeshaan hawl ku sugaysa maahane inaad sida ugu dhaqsaha badan aad jawaabka bixisaan doonayna insha allahu tacaala taasna waa arrinta aan ka leeyahay gobolka Gado gobolkan waqooyina waxaan ka leeyahay ilaahay waxaan ka baryaa gobollada dagaalada hadda ka socday oo maalmahan ka socday oo dadka badan ku dhintay waxna ku dhaawacmay ilaahu ka qabooji ilaahu bogooda waa dad walaalaa bogooda burcad isku mari ilaahayow xaqa tus ilaahu colaada ka dimi rabbiyow raxmaan oo colaada tolnimada iyo tolaalka ehelka wax xun eh soomaaliya kii dhintaaba waa kii kale inay ilaahay colaada ka damiyaan ilaahay uga baryayaa ayaguna colaadan ay ka shaqaynayeen ha iska daayeen fadlan ha iska daayeen dagaalka laguma degdego nimankan soomaalilana soo duulay tukaraq yimid fallan walaxsaana guryihiinu ku laabta tukaraq waxayn ka yaalla maleh soomaalilan burucaya hargeysa ku laabta ilaahay wuu idin xisaabinayaa gardarra haddaad ku soo duusho amad ku dhibatana ehlu naar baa tahay haddaad ku curyaantana calool xumo dagaal sukayo qof ku curyaama wuxuu barta ku naan loolada maleh
marka dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa inaysan dagaalada lagu degdegin dagaalo warlooyaashan in macraha aan lagu degdegin oo dagaal sokeeye waa la yaqaanaa soomaalina cid cid gumaysatay cid cid wax ka qaaday cid cid ka adkaatay weyne maalin boqolo dharbaaxaha lagu dhufto laakiin dibku waa meeshiisii uun soddon sanona waa lagu soo jiray marka fadlan walaxsaan nabad ha lagu dhammeeyo dhulkaas waa naga badan yahay cid walbaa ku filan yahay iimaankii lagu calfan lahaa allaha na siiyo soomaali iimaankii dhulkooda ay ku calfan lahaayeen iyo barwaaqadiisa ilaahay soomaali ha tuso ha waafajiyo asagaa waafajin kare waxyaalaha marka culimmada looga baahan yahay culimmada xiliyadan waa xiliyada ahay inay istaagaan dagaalada sokeeyo dhacay oo ka socda waqooyi ka socda kuwa kas manaha hadda manaa fooda iskugu saaran oo manaha ay birta isugu saaran tahay kuwa isku goodinaya waxaasoo dhan culimmada waa inay dadka wacyigelisaa ilaha ina ka cabsadeen maalin kaalimaha looga baahan yaha wey culimmada waa inay istaagaan oo ay ka muxaadareeyaan dhibaatada dagaalka sokeeye iyo dhiigga sokeeye la daadinayo oo nafta ilaahay uu ka xarameeyo aad goynaysid dhibaatada ay leedahay iyo maalinta qiyaama dadka waa in la xasuusiyaa waa in dadka lagu booriyaa ficilka iyo shaydaanka iyo reer hebel iska celida iyo odayaasha marinta lulahaya ha la joojiyo ilaahay ka cabsada dagaal wiil kuma dhasho wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho horaad ku dhammaan weydeen horaa qoloqolo ku dhammaysa waa la waayo qoloqolo u adkaatana waa la waayo qoloqolo ku qabsatana waa la waayo marka waxaan halkan ka arkay clip nin cadaan ah oo kolay la taliya u ah somalilan ayaa macnaha runtii iyagoo aada u wada maaragtay aan qof ka maqnayn walaa madaxdii walaa dowladdii oo dhan ayuu u qodbaynaya waxay ila tahay inuu ninkaasi la taliya yahay wuxuu ugu qodbaynaya waxaa ka mid a wuxuu yidhi you guys too nice baad noqoteen too silentna waa noqoteen aamiskiinina waa batay ee maaragtay maxay to too nicena waad dad masaakiinoo nice ahaad noqoteen oo macnaha ma dagaalantaan north kuuriya buu yidhi markay tiraahdo maarata nuclear baan ridahayaaoo dagaalka saddexaad baan ridahaya yaa wax loo ogolaado laga aamuso dib looga degaa buu yidhi idinku maxaa too nice baad noqoteen maxay tahay waa inaad siyaasadiina badashaan macnaheedu waa inaad dagaal gashaan wey north kuuriya iyo maxaa isu keenay soomaaliya sababta north kuuriya soomaaliya loogu soo qaadanahay ma anagu ma north kuuriya oo kalaana isaaq ma north kuuriya waa qabiil soomaaliyeedoo meel dege macnaha isaga waxba ugama jiraan kii dhintaaba isaga kama dhigan kii dhaawacmaana kama dhaawacmin ma fahamta ujeedka laga leeyahay oo la rabo in maaragtay xuduudaha inta lasoo xiro ceelkii maaragtay shidaalkii hololo iyo la qodo oo laga macnaa shidaal lagu kala sharuud lagu kala galay oo dad boqolo walba meel baa business uga jira marka annaga cid noo daraynaysa haddaan somalilan nahay iyo haddaan koonfurka nahay haddaan waqooyinka nahay cidna kala jecel ma leh waa tii la eedaan qofnana kala jeclayn waa tii la eedaa taa fakara qofka marka cararayo walaalkiis inta ka cararaya cadowga ku cararayo xaggeeda socotaa cadowga markaad ku cararto waxaad masaa cadowga inuu asxaan kuu samaynayo maanta waxa waa iska riix kan iska riix kan iska riix baad ku mashquulsan tahay laakiin maalinkaad kan riixdo oo kan kaa tagaa waagu kugu baryayaa wallaahi markaasaa waagu kugu baryayaa oo meelaad wax ka qabataad waayso cariiri kugu noqonaysa meesha hadda kula weyn baa cariiri kugu noqonaysa marka cadow awalba waana kala jarjaray asxaan looma samayn labadii markaa ilaahay maarata iswaafajiyey inay isku darsamaanna oo ilaahay iswaafajiyey maalinka la tijaabiyey waxa ay yihiin oo la ogaaday baa loo tashto barti baa laga bilaabay hadda rabaas awal shan bay ahay maayta saddex baa maqnayd oo afar qaybood baan ahay inay shanteen in loo kala jaro haddii la rabana shantaa lasii kala jarjar wixii markaa ay ka suurtoobi kara laakiin ujeedka ka dambeeya meeshaan ujeedkii laloo qaybiyey 1884 baarlinna lagu qaybsaday ma maqlaysaan wallaahan waxba aysan ka sugeyn barti bay taagantahay waanada tijaabiyey labadii isu tagaa inay wax noqon karaan baa la ogaaday soomaaliya shan warkeedaba daaye labaa meel ka soo baxday labaa meel sare gaartay aan la filaynin marka tijaabay ahayd labadaas waa la ogaaday labadii inay isku soo noqdaanna marna laga shaqayn maayo wallaahan marna laga shaqaynin haba ka yaraatay haba yaraatay inaan marna laga shaqaynin marka niman siyaasiina oo maaragtay cuqdadaysan oo macnaha dhajiilkii soddon jiradii iyo wixii la midka cuqdaday ku beereen sidii maaragtay ay ku noqotay macnaha daxal ay ku noqotay oo hadda maanta meel ay uga noqdeen xataa waxaas been baan sheegayna waxaas waa ku qaldanayn aan midna oran karin baa weli hortaagan qabyaaladna dee macnaha kusoo meeshay kusoo koobantay waad u jeedaan gobollada waqooyi hadda jeegaanbay arrintu isu bedeshay macnaha jifajifay sii tegaysa haddii caawa jeegaan keliya meeshaa looga baxo wallaahan jeegaan baa jifa sii kala tegaysa sii kala baxaysa
marka qabyaaladu waa sida bashasha loo tilmaamo wax dhamaanaya ma ahan wax meel ku eg ma ahan qolba qolay riixaysa soomaaliya inay wax ummada ilaahay oo adduunka meeshaan tagno soomaali baa nalooga yaqaan cid macna kale aada u leedihiin iyo cid magac kale idiin taqaana waad ogtihiin inaysan jirin bini aadankana waxa loo yaqaano oo ummadda u taqaana ayay yihiin ma ahan waxa iyagu isu yaqaanaan waxyaabaha iyo naynaasaha isu sheegaan ma ahan magaca loo yaqaan waa soomaali soomaali unbaa nahay wax dhaafsiisanna ma noqon doono mana nihin mana haddana ma nihin horena umaanaa soo noqon haddana ma noqon doono marka horta qabyaaladii halkaa nalaga daayo oo nimankan warloryada meelaha taagtaagan oo dadka horkacab marka horgalka u ahow ilaahay ka cabsada oo dhalinyarada jilkan ha baabi'inana ubadda socoto oo wax u hambeeya wax u hambeeya soddon sanaad baabi'inaysaan reebel iyo qoloqolo ku baabi'inayseen wax u hambeeya iyo colaad beenahee taasna waxaan ka leeyahay ciidamadan ee qoladan macnaha reelkeeno somaliland inay tukaraqna isaga baxaan dagaal faa'iido ma leh kuwa dagaalama hayana oo laleeyahay qolaa dowladda hubaynaysa qolana waa maarata waa masaakiin waa dad wada dhashay ilaahay casaa wajallah waxaan uga baryaya ilaahay idankiis waxaan uga baryaya nabad waartaan soomaaliya dhan uga baryaya midnimo waartaan uga baryaya marka waxa weeye waxaan kaloo rabay inaan iyadana ka wax ka taabto maxay ahayd waxaan rabay inaan wax ka taabto marka waxyaabaha marka aan rabay inaan wax ka taabto raalliga ahaada buug baa wax ka fiirinhayay marka waxa kaloo aan rabay inaan wax ka taabto waxay ahayd horta guud ahaanba waxa la yidhahda qabyaaladda waa yaan caabaara ka soo hadlayay iyo faa'iida daradeeda marka soomaaliya qabyaaladii wax waa ka baratay dagaalkii qabyaalada iyo isdilki wax waa ka barnay inay mar dhammaato tahay oo labadii isku soo hartaaba issii qabyaaladaysa waa ogaanay dowlad la-aantii jabkii iyo rafaadkii iyo qaxootigii iyo tahriibkii naga raacayna waan ogaanay marka hadda waxaa noogu weyn waa niman dalley ah oo siyaasiin ah oo u adeegaya qolooyin kale oo sharuudo qolooyin kale runtii la galay ay shacabka soomaaliyeed meelaan joognaba isma diidanin koonfur iyo galbeed iyo waqooyi midna isma diidana laakiin rag siyaasiina iskeen diidsiinaya annaguna waan ku daba faylsannahay mana dhacayso waana waxa loo baahan yahay shacabku inay ka feejignaadaan inay iska diidaan ninkan siyaasigaa beri buu tegayaa beri buu dhimanaya muxuu kaaga tegay adiga adiga wuxuu kaaga tegay ku xisaabtan horta wiilkaaga muxuu uga tegay kaad ayayda u tahay muxuu uga tegay intaa qof walba inuu fiiriyaa muhiimadda ah maaha inaad maanta keliya indhahaynu qabtaan hebel baan jecellahay wuxuu shabaynahay hebel aan ku daba faylsanaha hebel aan u hiilinna maaha macnaheedu adigu isu hiili cunugaaga u hiili kanda kaasi aad sii dhalaysana u hiili firkaaga u hiili sababtoo maantuu tegayaa isagu bal hadda u fiirsada nimankaa dagaalamaya weligaa arki mayso wiilu dhala dagaalka faranta u ka geynayo dagaalka hadduu khayr leeyahay ama faa'iido leeyahay ama wax laga faa'iidayo iyo magac iyo wanaag laga faa'iidayo ama janno lagu tegayo muxuu wiilashiisa u geyn waayeen waxay wiilashiisa u geyn waayeen nimankan nimanka dagaalada horkaca mar walba wiilashooda dibadaha joogaan dagaalna uma quuraan walaayaal ilaah dadka maxaa caqliga naga qaaday hadduu yahay askan wax macnaha loo dagaalka maaragtay isagu oogaya oo aan madaxda noo ah waa ku jecela waa runta hadday waxaan run yihiin aad noo sheegayso oo wax nalaga qaribahayo oo wax naga maqan yihiin oo waxlaan doonanayno wiilkaagu ha bilaabo hanala soco safka hore nagula jiro hanala doono ilaa waddankaagu wada leenahay wiilkaagu martin ma ahane qof dhahaya ma leh maxay dhalinyarada u dhihi waayeen nimankan madaxda oo iyaga maaragtay furunta hore geynahaya walaayaal waa wiilashiina furunta hore keenay haddii macnaha wax naga wada maqan yihin idinku waddanka miyana waxba kulahay amarkaad bixinaysaa furunta marka anaad geynaysa waa idilaysaa ya anaa dhimanaya anaa dhaawacmaya hooyadayo maarata masaakiino maxay awalba igu soo dhimatay haddana ka iga gablamaysa ilmahayga yarbaa agoon noqonaya maxaa aqliga idinka qaaday xagee u socdaa dagaalkan xagee ku wajahan yahay dagaal wiil qof soomaaliyeedo islaam walaalkaayo dariskaaga wado xidid iyo xigaaltiin lagu qaadayo magac ma ku keenaysid faa'iido ma leh aakharay adduun midna waa waxaan waxba laga keeni doonin waa horena loogama keenin haddana lagama keeni doono marka maxaad qoriga u sidataa wiilka dhalinyarada ahow maxaad dhimatid maxaa ku dhimataa waagii horo dee amxaarada iyo lala dagaalamahayay qadiyad baa jirtay soomaali baa maqana la doonahayaabay ahayd waa gaala waxa naga haystay ahayd
maxay ugu hadda ku maqan isku af manihin isku diin manihin dadkan marka la dagaalamayney dagaalku xataa macnuu sameeyney macnuu ba yara sameeyney hadda muxuu sameeyaya ree hebel oo walaalkaayo in adeerkaayo seediga hoos simaashiga uma dilaysay maxaa sameeyaysa waliga waad is dilayseen waxna mina kala qaadin kiin inta ahlu naarnimo ku dhintay kii dhaawacmana silcba adduunyada iyo foolxumo iyo cuqdad buu ku joogaa marka kii waliba dhaawacma horaa looga sii dhaqaaqa midka markaa qoriga qaadan karaa boqolkii dollar la siinaya kana xataa fadhigiisii boqolkii dollar waa tuu eeda inuusan ku helayn markuu dhaawacmaa ugu dambaysa haye lixaadkiisani waayey hooyadii korisay oo dhibaatadaa kasoo martay yaa isagoo cuuryaana yo haddana horo yaa haddana dabada ka dhaqayso haynaysa oo futada uu kadeedaya war caqliga ilaahay nagama qaadee dhallinyarada soomaaliyeeday dagaalka sokeeyaha ka baxa dagaalka sokeeyaha ka baxa wax idinka maqal male soomaali waa mid sidaad qurbaha u joogtaan ood hal u tihiin ood meel kasta soomaali u tihiin unbaad adduunka uga tihiin akhra nin iyo camalkiis akhrana nin iyo camalkiis marka waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada soomaali meelay joogaan ba la isku carcarinayo oo dagaalada sokeeya lagu hurinayo dagaalada iska daaya idinkaa ba-aya idinkaa curiyaamaya idinkaa hooyadin gablamaysa idinkaa ilmahiin agoontimaya nimankan maxaato dagaalada iyo odayaashan maafiyadaho dabada dagaalada ka riixo markay qolo meelaha kusoo murmaanba idin dagaal gelinaya oo ciilka labadoodu isu qabaan beelaha isugu gubaya warkooda ka baxa iska daaya odagii ku yihaha tol beelayo xataa adugu qoriga qaado or cidcidaa iska soo celi karta adeer iska soo celi anigu waa baqay fulay baan ahay maba aadahayo dagaal how is that ree hebel waa baqay waa baqnay haye maxaa ku jaban haddaan dhaho waa baqay maxaa ku jaban waa baqay ma doonayo dagaal haye very simple maxaa marka dagaalka aad ku gelinay sababtoo ah dagaalka sokeeye waa waxaad akhriya adduun midna ku liibaan doonin midna kuma liibaanaysa marka maxaa ka doonaysaa wuxu haddaysan natiijo lahayn layskagama wado xayawaan loogisigan yaacayso maalinba bahalku meel inta qabsado midku marka gaajoodo midka qabsanahay in dagaalkiinu usan macnaha natiijo lahayn oo waxbaan kasoo baxaynin maaha inaad ku jirtaan marka fallan walixsaanag indhihiina fura qabyaalad waxba tari weyda iska daaya waa qayaame adduun waa khasaare adduun waa cadaab adduun waa khasaare iyo hog adduuna iska daaya allihiin hadduu alaya qabyaaladda iska daaya haddaad waqooyi ka timaado haddaad koonfurt ku timaado qofka dabeecaddaada isbara boqol qof baan naqaana ree waqooyiya dadka waa isku jeclaa weligeyna waqooyi ma tegin qofkaad dabeecaddaada iskeentaad soomaali islaan kula ah aad gafgaraysaa kugu filan kugu filan reebel waxba ugama baahna duur joogooda weligaa aragoo geel jiraaho inkaar qaba waxaad uga baahanta gooriya ma jiro kan soomaaliga oo aad istaqaanaad oo dariskata isku dabacad aad iska hesheen ama aad isdabacad keento dabka kala qaadanaysa wax isa siinaysaan oo dariska tino maanta aad hebelo iisoo carleeda kaasaa kugu filan enough soomaali intaas qabyaalad intaa ka badan ba looma baahna sooma qabyaalad soomaali ka badan wallaahi waa masiibo waana halaag adduun waana cadaab aakhiro ee iska daaye marka wiilasha yarkaaho maaragtaye waxaa loo shidahaya kaaga daranka kicinta heesiha amxaarada horta loo shidahaya ko waa wax shaydaan lagu macnaha merovation dadka in lagu kiciyo oo lagu khiireeyo loogu talagalay cunugii lakasoo maxaato cunugga kaloo soomaaliga lagu wado heeskii amxaarka loo shidaya ma amxaar baa ka loo shiday marka heesaan heesi amxaarada wey horta maxaa loogu shidaa soomaalida isu loogu shidaa maxaato dagaalka sokeeye kolley anigu maahi soo amxaaradii wixii loo shidi jiray baa wallaahi loo shidayaa markaasoo qofku wuxuu moodayaa inuu jahaad ku jiro olihiina jahaad ku jirine cadaabkii ilaahay baad dalbanaysaan cadaab baad ku jirtiin adduun iyo aakhiraba cadaab waxaan ahayn inaa saa'idsanayn marka qabyaaladda iska daaya ee maxay ahayto ilaahay ka cabsada dagaalada sokeeya ka waantooba noloshiiniyo mustaqbalkiina raacda dowladdiina taageera go-id iyo soomaaliland iyo kala carar waxba ma keenayo qolooyinkan dhulbahantahayo qoloba fiin raacdana allahood hadduu alla yahay lugahood horta meelaha isugu dugdeen dhulbahanta lugihiina meel isugu dugda islaanka haddaad ku jirtaa dadkii soomaaliya sababta u ahaaba in macnaha saan anugu saan qabo dadkii u ahaa sababta ee maxay ahayto meesha la yihaahdo ee in laysu waqooyi ay calanka keentaba anugu waxaan aaminsana inay samaroon iyo dhulbahanta ahaayeen sababto isaaq maanta laga la-yahay hadday shala keenaan maanta maxaa looga waayay ay banaanka u taagan yihiin marka war shalayba calanka waadka taariikh fiican bay leeyihiin dhulbahanta waa niman daraawiisha waa niman taariikh badan leh laakiin sanadkan wallaahi waa waxbaa ku dhacay waxbaa ku dhacay dhulbahanta waxbaa ku dhacay dhulbahanto waxbaa idinku dhacay sida isu dhaama lugihiina isku soo duuda ilmihiina aad isku soo hubayn la isku soo hubaynayo oo labada idinku idinku umbaa la isku kiin hubaynayaa
جيد دهور قدار إذا حد لو هيدن كسور ريحده لكن عارض كهور إذن كاكو بدا ديمانية إذن كاكو ديمانية عرورت اللي بدا لنع اللي بدا نعبوا أكو قبل ما يسام محا نامو القبلات وسما يسام ويدين محا إذن كإذن دي دي إنا اللقاء اسكسوا الدواتين أتقبل كذين مام القبلات سما يستان أو مام القبلات يسو مدى الصومالي كتيرة أتكم من نقطان محا كود دي دي محا إذن دي دي وسيدة لو حلوسو قبتو مانا أقام بان مودي وربا سوى قبا ماشتت كار كاياي ولا يا سوى حلوسو قبتو أنو هذا ولي الهير كاس مقارن بالإي كاتش مركا وسوى قبا لها لكن أنا قلفت قيقا نظام كو حلوسو قبا والله قريني فنت بركان شيوغو نمبر كلانا ما حيستو مركا إغرق على هذا سادة سوى حلوسو قبا هايو ما قرن هايو نمبر تلفن كلانا حدا ما حيستو مركا تاسا كلفو إزينا وحان أمولاينا يا aan soo qaban karin ama inaad idinku soo wacdaan marka aan qaban karo ma garanayo inay saas noqon doonto marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka inaan macnaha horta aan iska wacyi gelino oo aan marka lana ku soo celiyo qabyaaladu inaysan wax natiijo lahayn inaysan macnaha ahayn wax macnaha aakhiri adoon minna lagu liibaanayo in cadaaladdu ay sameeyaan nimankii leelka soo ay soo xireen gacan ku dhiglihi wadaadka jireerka dilay ee ay ku soo wareejiyeen wiilkii wadaad ku dhalay ad baan kuwaasna ugu hambalyeynaya maxay tahay Allahu musta'aan waxaan kala soo dulmaraya iyadana JJ gudoomiye sidaan ku soo qaban lahaa ma garanayo sida dadka loo soo qabtay ma garanay bal marka lan si caadi isugu wici doona insha Allah gudoomiye marka waa maxay tahay insha Allah si caadi ku soo wici doona markaas waa ilaahay waxa walaal walaal si ilbixin doona saan u ordaayaan hal mar iska soo gala marka waa gudoomiyahayga jeejey oo ma aragtay isoo qabale iyo dad badan oo dhalinyaro isoo Soomaaliyeed isoo qabale laakiin aniga laftigayga ma sida wax isoo qabta aan garanaynin iga raali ahaada sun waa ilbixi doona insha Allah waxaan bedeli doona soo qabashada waa bilaabi doona mar dhow laakiin caawa ma ahan marka waa soo dulmarayay wixyaabaha aan kasoo hadlaan soo dulmarayay oo ahayd midda ugu sareysa in ma aragtay qabyaalada laga waantoobo dagaalada sokeeye laga waantoobo kuwa waqooyi ka socda ay ma aragtay dagaalada ka waantooban Soomaaliya ciidamadeeda ay ka gurato deegaanada ay san lahayn waa ku gardaro wixii ku dhintaana macna labada dhir qolo oo dhilbahanta oo la isku hubaynaya iyo inay ka waantooban inay maamul goboleedkooda istaan inay iimaanka Soomaaliya isku sugto dhulkeen inay ka dhargaan midnimada in laga wada shaqeeyo dawladda in la taageero danleyda in la fahmo waa in danleyda la fahmo waraan danleyda fahmno danley waa danley cidna wax doon gaar uma hayso iyada kaliya dantooda wata waana siyaasiin dawladda ay ku jiraan ganacsatada ay ku jiraan shacabka ay ku jiraan taageere haystaan xataa marka aan fahamno danley waa soo dilatay si fiican bay danley noo soo dilatay muddo badan baa danley lagu gaadeenaysa 72 sano ayay nagu gaadeenaysa waxaan ka dhaxlay rufaji qaxooti waxaan ka dhaxlay tahriib badan in lagu harqado dhalinyarada ku harqato waxaan ka dhaxlay maxay tahay xabsiyada dunida inaan ka buuxsano waxaan ka dhaxlay magafe inuu naga macnaha magafe ayaa inuu biil naga dhigto oo adduunka nagu sanciyo oo xibnahana laga baxo oo macnaha slave kina loo gato waxyaabahaasan ka dhaxlan dawlad la'aanta waxyaabaha laga dhaxlo weeye iyo dalay qabyaalad lagu taageero taasaa laga dhaxlaa marka waad aragteen muddo nagu filana waa ku soo jirnay dadka ilaahay aqligana waa qama qaado aqligu bini'aanka ilaahay wuxuu u siiyey inay wax fahmaan ku kala gurtaan xumaanta iyo samaanta yaa ilaahay noo siiyey caqliga oo garashada xayawaanka caadiga nooga bedelay marka inaan sida xayawaanka caadiga ahna ka sii liidano oon xayawaanka waaba la qashaan la qalanaynin oo xayawaanka cidima ka maxay tahay duurjoog way duurjoogna aanan ahayn dad u eegnahay waa laga fiican yahay damiirka nagu soo noqdo midda kalena cadaaladda ha loo dhawaado oo cadaaladda ha la aado sababtoo ah markaan reerkan arkay ninkii ninka dilay loo soo xirxiray cadaaladda macaankeeda ku tusaysaa qofka intaasaa deeqda ilaahay cadaaladdu jecel yahay war cadaaladda ha lagu dadaalo war qabyaaladda ha la iska daayo wax cadaaladda naga kaxaysay waxna meel walba naga saartay wax akhriya duumana dhaafisay waa qabyaalad wax diintii naga indhatirtay dadku waa tukanayaan masaajidada waa ku tigraan maaragtay islaam waa u egyihiin haddana islaam ma aha dhaqan islaam ma lihin qabyaaladii iyo diintiiba qabyaaladiiba xoog badatay diintiiba marka ilaahay cinqaabtiisa ilaahu nooga naxariisa cinqaabtaada qinqaabtiisa xoogaa waana dhadhansiiyey laakiin nagama dharjine ilaahu ha naga dharjin cinqaabtaada rabbiyow ha naga dharjin waana dhaminaya ha naga dharjin ilaahu intaano ilaahu dhadhamada noogasin
ilaahu dhamaad nooga sii war soomaaliye dhagay ilaahi ka cabsano war ilaahi ka cabsano kuwa waxa arkayse hadda uu olaynahay maartay dagaalkii hadda uu maxay ayto alaaha budwaan iyo soomaaliland dahabka xoolaha la furo war ma cagaalay la dagaalayn waa dad walaalahood waa seediyaasho waa dibaashiyaasho waa abtiyaasho war muwaalin dadka maxaa ka qaldan war dumarko ila finna idinka waxa walba la cadaabka u badantii waxa loo yiri waa waxaas dumarka oo ololeynaya culada ilaahay waxaan ka bariyay horta meel dar in gablanka gablan iyo gaajo ilaahay idin dhiga horta dumarka culad oo ololeyo waana soo dalatay culad uma baahnin dumarka xoolahooda iyo ololaha ku jira oo culada sokeeyo oo ololeya ilaahay meel dar ha kartuuro si dhow oo meel fududna allah ka qabto oo ay iska soo waaqsan ma ilaahay u weydii sababtoo damiir ma laha hooyo u ololeynaysa dagaal sokeeyo oo wilkeedu inuu ku dhinto ay kan walaalgaad ku dhinto ama ku soo dhaawac ama u ololeynaysa waa doqonimo waa wuxushnimo mid walba maxay to garbaan leeyahay gar ma lihid dhulkaa dhulbahanta iskale isaaqow ka bax majeerteenuna ka bax dhulbahantauna dhulkiina dhista oo ummaddaa soomaaliyeed baa ka mid tihiin gobolkiina intay isu keensataan oo maxay to caadiqaatinimada iska daysaan isu imaada oo alliina duale gobolkiina dhista oo dowladdiina wax la qaybsada isaaqna hadduu wixiidan ka maqan waad argaysaan i promise inaad dhiragtaan iimaanka isku suga bes waa go-ayna wax idinka maxaad u go-aysaan dhalkaa idinkaa markii horeba qanxiyey idinkaa dhibaatada waday idinkaa maxaato mucaaradka iyo dowladdii burburiyey marka markii dhibaata dhacdana waamaxaato waa ka baxaya kama baxaysid waa ku jirta dhibaatana adaa bilaabay maxaa kuu soo haray jago iyo xoolo haddaad doonaysana waddankaaga wax la qaybso intaasaan ku leeyahay qabiil dowlad ma noqdo qabiil baa tihiin dowladna ma noqonaysiin mana noqon kartiin mana go-i kartiin taana qalbigiina u sheega caruurtana balaayad aad ku buufisanad ka daaya shacabku waa israbaa ma isdiidayno waan israbnaa soomaalila waa mid meel aan u kala soconnala ma leh lixdan sare iyo ka badan baa isku milmaynay qooyi ilmihii abaarihii 1975 kuwii gargaaradada juuma loo qaaday iyo dhub aalan weligood soo noqon oo halkaa ku abaaday oo dhowr qarni bay degan yihiin marka soomaali waa isku milantay labadan gobol meel uma kala socdaan midda kalena hala fahmo soomaali qabayaalad iyo qabiilba isku laysay soomaali gobol isuma layn gobolka kii kula dagaalaabaan ku rabin oo kaa aamin baxay oo aan ku doonayn marka ma caburin kartid mana khasbi kartid marka in laysu yimaado oo si soomaalinimaa wax loo wada qabsado ee qoladii wax tabanaysana ay si soomaalinimaa ku dhammaystaan waa midda ugu wanaagsan uguna qurux badan waana kula talinayaa midda soomaaliland aan kula talinaya weye talada ugu fiican weeye nin dabada gaal dabada kaaga jira iyo mid dabada kaa wada iyo mid kusoo riixaba dantaada kuu riixi maayo tiisu kuu riixaya tiisu kaa riixanaya wallahi haddanaa leeda inuusan kuu riixayn ninka dagaalka ku gelinayo le waa two nice baad noqoteen iyo istraatiijiga waa inaa badashiin iyo waa inaa meesha ka kacdaan iyo waa inaa hadashaan iyo waa ismuujisaan iyo dagaalaba idinku hayana gaalkii xiirnaa wallaahusan waxba kuu qabanaynin dadna kuu noqon maayo dalla kuu noqon maayo danta uu leeyahay siduu idinsi kala jabin lahaa intaa labadaa isu timi si loo kala jabin lahaa baa dagaal weyn loogu jiraa dagaal aada u weyn oona soomaaliya dowlad cagadhigato iyo dowlad macnole iyo dowlad dadkeeda iyo dalkeeda ka naxaysaa inaysan imaan baa la rabaa ee caadqaatayaal maxaata kontraada la gelaya gaalada oo dhulkii ka gadanaya oo badihii gadanaya kuwaasaa la rabaa kursiga in macnaha for example inta loo fariisiyo lagu adeegto sidii looga bartay ma fahmt waxaa hadda waxaa usoo baxay madaxweyne iyo ra-iisal wasaare iyo xukuumad xisaabtamaysa oo bani usan ka baxayn oo dadkeeda u tashanaysa oo dadkeeda u tashanaysa oo xoolaheed iyo waxa ka maqan iyo waxa jooga xisaabsanaysa yaa u timid taasaa mar kale waa la yaab hadda waxaan kaloo arkayay kii kiitan oo maraykanka u fadhiyey oo macnaha xasarad ka sheekeynayaan arkay xasarado macnaha shaqooyinkiisiibaa macnaha wixiisiibaa isdhibay hawlihiisiibaa waxka siduu rabay baan waxuu noqon waayeen marka halkaas wuxuu rabaa hadda inuu ka bilaabo fidno soomaali dhexdeeda asagana waxaan usoo jeedanayna dowladdu inay waxaasoo kale iska qabato dowladdu wax kale shaqo kale shaqada wax u qabanayo kale ha keensato haddii uu shaqaysan waayo ninku marka wax balaayay olba nagula dhex jirin aweysa waxsan nagula dhex jirin balaaya ha caalamsato balaayana ha beelaysato hana dhaafaano marka iimaanka soomaaliya allaha ku soo cesho si inagu inaan iswaafaqno oon danteenna aqoonno wax noo dhaama ma leh ilmaha fiijarkooda intii ka hallowday waa ka hallowday kuwa soo socdayaan laga hadlayn iyo kuwa hadda joogo yaryarka iyo kuwa dhalan doona waxa loo hambeeyey warloorradana waad iska tegaysaan nimankaa horjoogayaashaw waqti maaysan 70 jir 60 jir 80 jir baa wada tihiin wax idiin haraaba iska yar maxaad dadka ulugoynaysiin maxaad ka helaysiin wixii dhacay waa dhaceen hadda daba qabashada hala daba qabta soomaaliya inay soomaaliya midowdo
minnima waxa lagu daba qabto isu tanaasul waxa lagu daba qabto walaaltinimo iyo iscafis waxa lagu daba qabto heshiisiin waxa lagu daba qabto Soomaaliya Soomaad daba qabasho u baahan tahay tusbax go'ay ilaahay nagaba dhiga tusbax go'ay bay ku sigan tahay isu soo aruurin bay rabtaa isu tanaasulad bay rabtaa bari baa nala daay iyo bari baa laygu dhuusay bari baa qodax imuday waxa macna ma samaynayso barigi ma soo noqonayo qodaxdu kuma ditaa waa ku muday waa dhacday boqol qodax xoog ka dambeeyay ku muday aawa ku ka dambeeyo teeda badnaa aawa ma shee garamiya markay la iscafiyo ha la isu tanaasulo maxay ahayto ilaahaynu ha loo noqdo war ilaahay ha loo noqdo war ilaahay oo loo noqdo wax walba waa noo hagaagi lahaayeen war cadaaladda hadday timaado waxa ugu darsaysa waa cadaaladda qabyaalad baa lama qabyaaladuna waa lumi lahayd hadday cadaalad timaado qabyaaladdaa dhumi lahayd kitaabka ilaahay hadii loo laabto qabyaaladdaa dhumi lahayd kitaabka ilaahay hadii loo laabto dadko dhan walaalay noqon lahayd maxay tahay muslim ikhwaan wallaahi ol muslim walaalay wada noqon lahayd iska daa soomaaliyeed muslimka xataa walaala noqon lahaa war ilaahay maan ka baqno oo ilaahay u laabano maxaan ganaaxaan iyo caradan laga sii saa'idaya maxaan ugu sii taaganahay maxaan waxba uga baran la'nahay maxaa uga waantoobi la'nahay maxaa kalifaya ma jahannabaa loo yeeo jahannabaa baahanoo laga buuxinayo weli maxay tahay waxbaa dhiman 72 sano oo intaan oga jahannaba hadday ilaa carabihii ka buuxsami waayeen wala jahannaba waad mug weyntahay ilaahay baanse kaa magangalay jahannabooy waad mugta waad mug weyntahay ilaahay baanse kaa magangalay war ma jahannaba la isu loo socda xagee kaloo loo socdaa wax kaloo naga maqan male war wax kaloo naga maqan male wax kaloo noo harsan male dagaal xarbu ahl waa aragnay qabyaaladna natiijadeeda waana haynaa waana soo aragnay waana ka dhanagsanna maxaa kale marka siyaasi dan leeyahana waa inaan u wada duubanaa siyaasi dan ley ah waa inaan u wada duubanaa ilaa waxba isagaaba dan leh annaga dan nooma wadee marka ilmaada riyaal oo soomaaliyeey oo yooyooyin oo habaryaryooyin oo eedooyinow sida ha laysu dhaamo dagaalka sokeeya ha la joojiyo dagaalka sokeeya ha la joojiyo gedo waxa ka socdana attention ha la siiyo wasiirka arrimo guduhu wuxuu mas-uul ka yahay ka mid tahay xildhibaanada macagta ku qaato oo meesha bishaarka ku qaatow ilaahay ka baqa annaguna waa isku kincelayna haddaad noo soo bixi weydaan oo shaqadiina qabsan weydaan shacab ahaan shaqadinka annaga shaqa idinka qabarayna annaga wallahi idinka waqtiga la gaadeen baa idinka tuureyna meesha sababta waa inaad shaqada mas-uul ka tihiin qabsataan ilaahayna meelaan soomaaliya meela joogtaba nabad baan nabad waartaan ilaahay uga baryay dowladdayda cadowga allaha ka qabto danleyda allaha ka qabto shacabkeena qulubtooda allaha mideeyo wanaagga allaha ku mideeyo midnimo waarta soomaaliya meela joogtaba allaha siiyo cadowgeennana mid dibadda iyo mid gudahaba allaha naga qabto saasaan marka insha allahu tacaala uga sii baxayaa waan ku dheeraadaa laga yaabaa guul baan dowladdeena u rajeynaynaa dowladdeenu meel fiican bay ku socotaa shaqo aad u wanaagsan bay wadaan wixii maaragtaa isbedbedelahoo dee xukuumad shaqaynaysa waa bini aadano maskaxoodii baa kala bedel aragtidii baa kala bedelan qofku markuu shaqada raadinayo waa haariyo wax walba waa okay buu dhihi markuu dhex galana calaamado kale iska soo baxaya dhib ma lahan xukuumadda qofkii ay macnaha shaqa u dhiibato oo ay shaqadii la wada weydo ee hadday bedesho wax ku jaban male mid kale unbaa la keenoo isagoo kala insha allahu tacaala maxkamada dowladda socota iyo xukuumadda shaqaysa unbaa annagoo danteenu ku jirtaa qarannimadeenoo soo noqotaa danteenu ku jirnaa hawadii baa soo celiya baddeenoo naloo soo celiyay ku jirtaa xaduudaheena iyo kenya maalabar balalada inagu hayso aanu soo xiranay ku jirtaa marka ilaahay iimaanka ha nagu sugo soomaalina allaha mideeyo iimaankana allaha nagu sugo caruur dhalinyaraahoo soomaalilan isku diradira wadaan halkan ka arkayo facebook dadka ka diradiraynahayo oo lehawiya caqli malihdin iyo maxay ahayto idinka waa shukuur baa la weeraray iyo maxay ahayto aqbidiid baa lagu waxijiyey iyo taabid baa la diray iyo waxaasi waa waxay u qabaan hawiya waaba midha waa ka caqli badiya maalum meesha inay taagan yihiin umalaya alla miskiinsana hawiya ka caqli badan kulligood dantooday fahmeen soomaalini bay qaateen qaranni bay qaateen wax qabiil usoo kordhiya iyaga laftigooda inta xisaabtamay waayey hoostooday ka cabeen wax faa'iida marka haddii laga waayona wax marka faa'iida laga waayo waa sax waa in hore looga socdaa wixii faa'iida laga helayo oo ka faa'iido badan in la aadaa waajib ah waa sax marka ilaahay ummadda xaqa ha garansiiyo hilaab iyo daaroodba soomaali waa walaale meelnama kala jiraana iimaanka allaha ku sugo ilaahay walaaltinimadooda ha tuso waxa ay wada wadaagaan oo isku kala tegayn inay dhintaan ma ahane ay wadaaga isku kala tegoon alla dhex mariya allaha tuso allahana waafajiyo allahana dareensiiyo waafajintana allah iskale marka caawan ku dheeraadaan u malaynayaa sidaasaan idinkaga tegahayaa soomaaliyana guul baan u rajeeyey dowladdeena guul baan u rajeeyey soomaaliya midnimaan u rajeeyey dagaalada meelay ka socdaanba soomaaliya xarbu ahalka ka socdaana ilaahay ha naga damiyo
walaalaheena islaynayna allah qaboojiyo dagaalkana allah naga qaboojiyo shaydaankana allah ka dhaxsaaro meelay joogaanba khayr badan baan idin kaga tagay assalaamu calaykum.